maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa maanta dil toogashada ku fulisay askari qof shacab ah dhawaan ku dilay gudaha magaalada Beedhabe ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Muzammil Maxamed Cabdi Aadan oo askariga maanta la xukumay ayaa shalay dilay Cabdiweli Xasan Cali kaas oo mooto bajaaj sarna halkii ay ka socotay dhageysiga xukunka eedaysanaha waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah qoyska marxuumka saraakiilka kala socota ciidamada booliska iyo militariga iyo baarayaashii kiiska gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad gaashaan la sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ee maanta maanta waa taariikhdu tahay 10 bishii 2023 maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwada qabaadkii loo haystay eedaysane Dable Darwish Muzammil Maxamed Cabdi Aadan oo loo yaqaan Fanax ina Faadumo Ibraahim Geedo 24 jir ah ku dhashay degan Baydhabo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasoo loo haystay inuu si bareer ah u dilay marxuum la oran jiray Cabdiweli Xasan Cali 14 jir ah kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay madaxa isagoo saarnaa mooto bajaaj kuna geeriyooday mootadii gudaheeda dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 9kii bishii 2023 maxkamadda waxa uu caddaatay inuu dambiile galay dambigii lagu soo eeday waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Xasan Cali wa billahi tawfiq dilalka ay u geystaan askarta dadka shacabka ayaa muddooyinkii la soo dhaafay joogtay ahayd iyadoo kiisas noocaane oo kala maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowr jeer hore ay ka soo saartay xukuna kala duwan wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig